dhismaha masjidka cusmaan bin cafaan ee magaalada jawaara ayaa gabi ahaanba istaagay shaqadii laga waday masjidka waxaana guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka ay sheegeen inay u baahan yihiin agabyadii lagu dhisi lahaa masjidka oo hadda ka maqan iyaga oo taageero ka dalbaday bulshada soomaaliyeed ee ku nool dal iyo dibadba muxudiin cabdulla ciyo oo xubin firfircoon oo ka mid ah guddiga dhismaha masjidka iyo sidoo kale mid ka mid a culimmada magaalada jawaar ayaa ka warbixiyey hakadka ku yimid dhismaha masjidka iyaga oo sheegay in masjidka cusmaan bin cafaan ee xaafadda baryare ee magaalada jawaar in looga baahan yahay muslimiinta kheyrka jecel inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka si loo dhammaystiro. Maanta waxaan joognaa masjidkii cusmaan bin cafaan dhismihiisii, ilaahay oo mahad iska leh, intaana uu ilaahay nala soo gaarsiiyey aasaaskii waa ka soo baxnay iyo tiirarkii sabootadii aan hadda xirnay. Ilaahay subxaanahu watacaala noo gargaaray, intii wax la soo baxday micooda jisadooda janna allah ka dhigo, owlaadoodana baari allah ugu dhigo, balaayada allah ka xijaabo. Waxaan rabnaa masjidka inta ka dhiman in muxsiniinta soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay nala dhammaystiraan masaajidkan. Waxaa culays ka jira bacaad iyo shamiito, waxaan haysanaa intii kale alxamdulillah waa haysanaa, gacantaan ku haysanaa. Waa aragto quruxdiisa iyo bilicdiisa iyo shaqada laga soo qabtay, ilaahay ku mahadsan. Ummadda muslimiinta soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ayagaa ku mahadsan, oo runtii isku soo xilqaamay beytka ilaahay inay wax ka geystaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ugu baryaynaa ciribtooda dambe inuu ilaahay hagaajiyo, xusnul qaatum inuu ilaahay siiyo. Inta dhimanna waxaan rabnaa dad aan u ducayno oon ilaahay u barinno inuu ilaahay adduun iyo aakhira ku xafido. Marka insha allah muxsiniinta mar labaad mar saddexaad waxaa idinkugu baaqaynaa qofkii ilaahay nasiib u yeelay oo qalbiga ugu riday inay masaajidkan dhammaystiraan ayaan rabnaa, oo shamiito iyo bacaad iyo shaqaalaha lacagtooda intaasaa noo dhiman, culayskaasna ilaaha naga qaado, adigana allah idin barakeeyo. Ilaahay baa mahad askale subxaanahu watacaala. Awalan taaniyan waxaan u mahad celinaynaa walaalaha muxsiniinta ee muslimiinta ee khayrka jecel meel walba oo ay caalamka ka joogaan. Maasha allah tabaaraka allah, masjid cusmaan bin cafaan jawhar xaaladiisa sidaan ay maraysaa aaday u fiican tahay. Waxaa ka shaqeeyey gabdha muxsinaada, wiilal muxsiniina, ahlulkhayr ah oo khayrka jecel insha allahu tacaala. Wixii wax qabad oo ay qabteen maaragtay way muuqdaan insha allahu tacaala. Wixii dhimanne ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu ayaga ilaahay soo waafajiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa wixii la geystaa khayr badan oo la hela. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay maa cindakum yanfadu wamaa cinda allahi baaq. Wixii idinka agtiina aad haysataan aad leedahan waa wax iska dhammaanayo, bal ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa waxaad dhigataan ayaa ilaahay subxaanahu watacaala laga helaa. Sidoo kaleeta ilaahay subxaanahu watacaala rido iyo raxmadu kugu siinaa. ilaahay subxaanahu watacaala maalin loo baahi badan yahay oo maanta ahna waxaasoo dhan ku siinaa. ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda allah. Wixii aad horumarsataan oo khayr aad naftiina u horumarsataan ilaahay subxaanahu watacaala agtiisaad ka helaysaan. wuxuu ilaahay waafujiyey dad garanaayo ilaahay subxaanahu watacaala waxa ay ka gooyaan agtiisa. waxaan leenahay intii masjidu cusmaan bin cafaan jawhar iyo masaajid walba ka qayb qaadatay jazigooda jannat alfirdows alacla allaha ka dhigo, miisaanka jannat allaha u saaro, miisaanka allaha u saaro, bedelkooda oo badan oo barakaysan allah siiyo, meel walba ay ka uman yihiin allah ka waraabiyo, owlaadooda allah u barakeeyo insha allahu tacaala. walaalaha muxsiniinta ee waxaan ugu baaqaynaa wixii loo baahan yahay sida bacaad oo kale, shamiido oo kaleento, shaqaalaha lacagtiisa oo kaleento, intaba maaragta waakaas ay gacan kuma hayno. waxaa laga sugaa ayagaa laga sugaa, ilaaha laga sugaa ayagana allah u soo dhiibo. cabdiraxmaan cali diriyo, cabdiraxmaamidaye, star tv, magaalada jawhar. dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub. abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahooda ku helaya adeega idahab ee moobilkiisa gacanta. waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.